Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Feed one accent, having one accent, galab one accent. I don't think subax one accent in either he don't know. So, to meel kasto aad joogtid saacadan qof subaxay u tahay ma jiri doonto. Saas ayaan maaragtay filaya. And aad baadin salaam idin salaamaya marka hore waxaan yara sugayaa inta soo gasho caaway waxaan idin dadhinayaa wax yar oo maaragtay oo aan ula jeedo in ay maaragtay aan ka hadalno walwalka. Walwalka dhibaatada uu leeyahay hadeertan markaan soo galay taabashada aan taabtay inuu life-ka ii soo galo diyaar uma nahayn dhinac kalaan fiirinayay laakiin waxaa iga qabsaday maaragtay khadka. Walwal iguma dhicin isla markii hadalkayga horaan ka bilowday. Waxayna ku cadeynaysaa exactly waxa aan rabo in aan ka hadlo walwalka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada marka hore aad iyo aad idin soo dhaweynaa dhammaantiin. Waalaikum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, welcome. Okay, and intiina aadna aqoon ama inta itaqaana ama inta aanan weli ii arkin waxaan idin oran lahaa marka hore maasha allah tabaarak allah magacayga waa safiya faarax bandhigtay waxaan ahay hooyo london degan maasha allah waxaasa waxa aan ahay psychologist waxa kaloo aan maaragtay aan ka caawiyaa dadka sidii ay usub baraarujin lahaayeen ama u horumari lahaayeen naftooda taasoo aan ahay dhiirigeliye ama maaragtay sida u taqaanid ba life coach iyo mindset coach labadaba waad dhihi kartaa. Okay, caaway waxaan idin wado su'aal maaragtay meesha waxaan ku soo qoray walwalka. Waxaan rabaa haddii idinku jiraan dad ama insha allah sheer gareeya si u gaaraan dad walaalo ah oo ku xiran arrimaha maaragtay dhibaatooyinka walwalka uu leeyahay la jiifo ama dhibaato ay u keentay. Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhawaada. So waxaan rabaa inaan ka hadlo walwalka. Walwalka wuxuu u baahan yahay in maaragtay maskaxdaada break a siisid. Maskaxda ibnaaadanka way daaleysaa haddii walwalkeedu aad u tiro badan yahay dhibaatooyinka walwalka uu leeyahay qofka ibnaaadanka u geysto. Okay, intaanan taas u gudagelin waxaan idin weydiinayaa intiinaan ku jirta intee mar ayaad isku aragtay adigoo soo kaca maalintii oo aanan ku wax walba aad sameynaysid in ay maskaxdaada consistent ay kugu soo celinayso ay ku leedahay oo waxaa maaragtay waxaa jiro waxa aad sameynaysid waxbaa ka qaldan ama maantay wallaahi gaarigii aad soo iibsatay ama gaarigii aad meel ku baking garaysay waxbaa ka qaldana. So consistent worry maskaxdeena waxaa ku taala qeyb oo maaragtay oo aad iyo aad u qaabilsan inay walwalka ay consistent kugu soo deyso. So maalinkii marka intaa isxisaabisid how many times inaad maaragtay walwal noloshaada ku jirtid sababtoo ah okay let's be honest ya yeah, inaan si daacada u hadalnaa rabaa inaan idinku sheega si daacada dhibaatooyinka ay leedahay sababtoo ah morning ilaahay subxaana wa taala 24 hours okay morning until galabti how many times intaa soo kacdid ama magaalada intaada aadin maskaxdaada ee ayada iska kaa wado is not adiga ma wadid ayadaa ku wado wixii ku geynaysaa wixii horeo lasoo dhaafay ayay kugu celinaysaa oo walwalkaaga abuureysaa ama maalintaadii wixii aad qabsan lahayd ayay wixii kaasoo gelinaysaa su'aal ah maantay baawuurka aad kaxaysan doontid ama meel baakina ma u weysaa ama kasoo tag shopping haddaa aad amusaan dhaca ama kan dhaca ama maaragtay ilmihii ama wax kan lagaaga sameeyaa ama adigii nafsadaadii ama maaragtay niyadda waxaa ku haysa ama kuu samayn weysaa waxaa ogaataa walwalkaas is not you adiga ma tihid walwalkaas is something kasoo dhashay maskaxdeena qeybta na ilaaliso survival waa qeybta na ilaaliso for example ahaan our ancestors dadkeeni maaragtay maasha allah awowyaashoodii great great haddaa tiraada aad dib u laabano waxay ahaan jireen dad duurjooga waxay ahaayeen dad ku nool exactly cabsi consistent ku nool ayay ahaayeen oo ah naftoodii sidii u survive garan lahayd sidii ay maaragtay uga badbaadi lahaayeen maaragtay tiger ama libaaxa ama shabeelka waxay ku jireen consistent ah oo mid ah maskaxdooda waxaa soo geli jirtay negative ah negativekaasoo ah iida in banaanka lagu cuni doono sababtoo ah maanta waxaa laga yaabaa inuu gurigiisi ka baxay oo ilmihiisi u doonta wax ay cunaan ama inay caano ama wax yara xitaa cunto xitaa ma jiri jirin marka consistent maskaxdeedu waxaa ku jirta inuu baxo intaas uu maqan yahayna inuu guriga kusoo noqon doono ee shaki ugu jirto oo isleeyahay
أما بعدي ودده لو وعنا أنت هذا نقولك إيماني سو مسكحدي محي نقطتي أنا جانا biological أهان حقيقة إيماني والدين تين والديد كيسو دلين دت كني هرا أيام حاول لنا DNA جودي سو مسكحدي قف كاس أو والدين تين أها أما great great أما ancestor كنا أها عبسيدي كجرتي فيريا عبسيدي كونسيس عبسيدا مد وعبسيا كجرتي ومد قف إسئلالي مدنا ومد into safety سي أمورن كيسي وخاتي ودا أوكي المي باهيكو مدلايو I need to go إن أم بحو أو hunting سمي hunting كيو آذي لكن مسكحدي أيا وحي سمينة سو عبسي نيجتيف أيا سو جليسو نيجتيف كمركا سو جش إنتو الدور كاس أو سعضو وحلقيا وإنو كبد باد تايجر كاس أما اللي باحس أما الشبال كاس لكن مسكحدي سي أكو قفلناتو سو أنيجا مركا ناو جنريشن كا أكون نولنا هاي مكو نولين جنريشن أو أن إلالينين نفسد دينا كا إلالينينو إن لباح نعنو إن تايجر نعنو إن ما أركتي نفتين وحا كو قودين لهين إنا أولو جيسيد even though إجران ميلا قاركود So at the same time, DNA go diya wadana. So maskaxdi wixiya xasuusata. Maskaxdana waa the most midka abu maarekti xasuusta I everything no haysa. Every single day, ilmaha aga fiiri, absidi yu kula watan. Waxa laga yaaba adigu waalidahana hadda isweydiisid cunugaaga atiraad wariya orod kor wax ka soo qaad ama hoos ama halka wax ka soo qaad oo absi ku dhaho waa ka baqay ma soo qaadi kara. Waxa laga yaaba inaad xasuusatid inaad adiga exactly sameyn jirtay. إن والدكاغا مركا إنت كبح كودهانا دي جرت نو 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 وعبسنا يا مارك نو حسن كبقاي والدكاغا أساقن عبسي دي أولها والدكي كلا أساقن عبسي دي أولها So generation to generation وأسو قد بنا لكن عبسي دي لبت أهيد ما أهان وحان إسكا إنهيريت إسكو سميني وعن DNA كوضنا عبسي دي أهيد negative image أو أهام وحدعا So now أنا مركا تايجر هادي كما بقنو محي عبسيد بدنا ما عرفت قفك ابن آذنك أفيرسو داد وحاجر قار آن السيحان كرين هبينك وردد آن كسو ديجيني why because of والول والول كاسو حنقونا والول consistent أحدو ذينا عفمات كاقا ديبكو علينا exactly fear of what okay عبسيد اللغو شيقا it came from والول عبسيد أمركو رقفك كور دالتا وحو كبقايا وحير أه أمو وحان ساو دعا أما سان وحان أمو نقضا كدب عبسيدي أيا وحين نقونا سا viral at the same time أيا ذي generate وحكو سمينة سا والول هدو إذو حان نقونا سا إنا أذيق دم بس كنترول كرين نبوحاسي سي مسكح ذا ذي أو أحيد protection كوكو سمينة سي only أفير سنة وحا أكا عبسيتيد ووح attention أيا كو سينة سا مسكح ذا ذي وكلا ذا هاي وحبان وحباك قلدن النيد إن للصحو وحان إن للصحو so okay ماشي صحيد عادي اللي هيد مسكح هذا دنك لو عادي سا خلق لا جلا عبسي ذن عبسي دي عادي إنه حكون نقول نسا entire your life إن عبسي ده كود جناتيد أول ول كود أول ول كزمر كسيب بتو anxiety كود دلي anxiety كزمر كسيب بتو كد من إيه نقطة إن أذيع آدم كنترول كر المسكح ذي أذيع آد لحد وأذيع إلهي سبحانه وتعالى كنترول كذي وقعدت كود لي صوبته الشيطان the other side ذات كان ما أمين سنة الشيطان لكن أنا جا whatever نبي بوقف كده كاس كسو قال مركا آد نقطة أهو جان كسيدي سيد صوبته أهو جان كأذيعنا ودد واي إن أذيع مركا أول الكو أبو رم السؤال إسويدي سأتر هذا okay I know أول كان وحي شيء جاي I need to learn lesson from it إن أنا وحكة برتواي It's not in any guarantee the market absidi and maskaxdi consistent ugu noqdo maskaxdi ibn aadin kan waa ajalad wuu ku soo noqnoqota taasna waxa ku aragteen u fiirso qofka negative ko kale absida waxyaalaha negative ka keena laga manayaa in a ka walwashid badana walwalka muxuu imaada from wixii la soo dhaafay in a ka walwashid always in nolosha ay guul ma gaareysid hadii wixii la soo dhaafay aadan ka rekordka ka tirtirin rekordka inuu kaaga tirtirin yahay waa in aad ku socotid every single day adigoo culays ku saarnayn only culays kugu filnaado adduunka waxa ka achieve gareynaysid oo wixii wanaagsan culays kugu noqdo waa heeso laakiin wixii aan wanaagsaneyn oo adigana aan ku fiicneyn oo package ah dabarkay gadaal ina ku qaadatid pastigiisa aad wadatid hadhowdi markaa raatid access wax walba hortaada yaala in kaaga xadima hada badankeena fiiri waxa joogtaan wadamo opportunity win akeli kirtid wadamo akeli kirtid golden opportunity oo akasameen kirtid business oo akasameen kirtid horumar horumarkas akasameesidna ay uga tageysid awlaad ilaahay subhanahu wa ta'ala uu ku siiyo aan shacabka ku nooshahay dadka ku nooshahay aa ku uga tagi kirtid wax wanaagsan laakiin maxaa ku celinaya ama business kas ku dhaca
business kas ama li la fahmi waya ama because anything hadan risk galin oo aan dhaqaajinin you will never kill that wal wal kas it will stay there. So I need to, for example, ahan markan bilaabay exactly aan wax soo barto ay raado okay let me dadka aan u soo bandhigo aan maarekta dadka aan la wadaago business aan ka furto aan yaani wixii aan soo barto you have to have maarekta business mindset in lahayd maskaxdaada otherwise waxa fadhinaysa one place badan keenan waxa dareemi kara in ay maskaxdeena brain dhanka cabsida ee xukunto ay guri ku fariisiso rather than dhankaas inaad maaragta aad break ku sameysid oo u furtid opportunity win. So again ana u soo laabtay dad badan aad xitaa waxaa jiro waxa laga yaabaa inaad marketing ay gasheen ama waxa laga yaabaa inaad baawur dad iibsada jirto waxa laga yaabaa dad guriyo iibsada oo rabay inay iibiyaan laakiin su'aash aan ku weydiinaa waxay tahay shaki waxa ku soo galaya hebel waxa xisaabinaysaa because waxa una calculation waxa u laabanaysaa past experience. It's not bad in a ugaatid company hadda furatid ama meel aad furatid it's okay in a dhahdid company-gan maxaa heli kara maxaa iga soo bixi kara waa inaad challenge isku samaysid rather than inaad dib u laabatid hebel ayaa hadda koor ay istiraadid company-gan furtay laakiin uu ku dhacay uu ku qasaaray hebel kale ayaa furtay fact brain-kaaga muxuu qaadana the truth waa run because waxa u sheegta ayuu qaadanaya maskaxdaada waxa ku fikirtid ayaa aad helaysaa wixii aad iska aamintid noloshaada wixii aad helaysaa haddii iska aamintid inaad risk gashid oo wax wanaagsan aad soo saari kartid you will get it that's what Allah subhanahu wa ta'ala mala fiican iga malaysta mala maareegta wanaagsan aad idin siinaya dadkan kale wixii yiraahdaan law of attraction waxa waa everything oo aad ka fikirtid exactly waxa ku fikirtid ayaa helaysaa everything niyadaada soo galo oo niyadaada aad ku haysid maalin kastaba oo aad tiraahdid every day waxaana gacanteeda maskaxdeeda taasa soo gasho wallaahi waxa ku soo noqnoqonays inaa wax barin karin inaa horumar gaari karin exactly horumarna ma gaaraysid exactlyna waxna ma baranaysid neba qof ku gaari lama arkin laakiin haddaa maskaxdaada ka abuurtid oo aad tiraahdid okay waxaan rabaa inaad barto with the help of Allah subhanahu wa ta'ala ilaahay awooddiisa anigana I have to take action ficil la aqaadid oo every day towed to that maskaxdaadan aad saafi ka dhigtid oo aad tiraadid okay I wanna go this waa samayn doonaa insha allah with the help of Allah waa samayn doonaa waa helaysaa weyna kuu suurtagelaysaa laakiin the only way aan kuu suurtagelaynin haddaad dib u laawatid hebel businesskii uu ku dhacay waaye aniga wax horteeda yaallo forget it inaa hor u socotid sababtoo ah hebel ayaa waxaa maskaxdaada gelisay inuu kuu noqdo maaragta backup booliiska marka dhibaato ku dhaco backup ay u yeertaan oo because si ay wixii gacanta ku hayeen ama waxaa laga yaabaa dadkii oo crimeka sameynayay inay dad ka tiro badan ay noqdeen straight away backup ay wacdaan laakiin adiga wixii kuu wanaagsanaa hortaada yaalla a backup waxaa wacatay failure wax dhacay then waxaas dhacay you associated wax adi noloshaada hadda ah because you and hebel you're different even when same business hadda ku wada jirteen he's different from you waxa laga yaabaa everything the way asaga maskaxdiisa because maskaxdaada mindsetkaaga haddii negative ku jirto walwal 24/7 ahelisa hadduu mindsetkaaga ku jiro maskaxdaada saliim ee tahay oo aa wixii aad ka fikiraysid adigoo og riski aad ku gashid aad tiraadid okay I can do this even though saas ee tahay even ma ku dhaco 90 times 100 times who cares even 100 times hadaa ku dhaco still is the same laakiin the way aa ku gaari kartid waxa waaye you have to have the better maaragtay the mindset oo ah negativeka aa ka bixisid aa maskaxdaada u gelisid waan samayn karaa waan ku wajihi karaa I don't need inaan backup u yeerto oo negative ah sababtoo ah hebel ama heblo way u shaqeyn weysay wixii ay samaynayeen kan ani aan samayn doono hebel uu lamid yahay sababtoo ah brainkaaga ayaa waxaa baraysaa in exactly aa hebel backup ka dhigato in order for you to move on saa inaa hor u socotid hadaa rabtidna tirtir delete that cassette delete that cajalada ah qofkii hore wixii uu qalday qofkii hore wixii u shaqeyn waayey qofkii hore businesskii uu hore ugu dhaqaajin waayey macalinkii hore wixii uu maaragtay u shaqeyn waayey u socon waayey adiga waxaa tahay macalinkaasa ka duwan tahay waxaa tahay qof human being oo ka duwan
وهذا النقنين قفك كل الأشياء سام دي إن إيه أتيهن هذا سكوبين نقنين برينك مسكح هذا إنا كديك تدواي أوكي this is the إنا كديك تدمارتي state of mind كاي إنا كديك تد أوكي this is something new وحول بو أسميني سد إنا anything had that risk in life أسميني إنا you will never succeed because everything you have to risk it هذا الريسك يس أو نبان أو مسكح هذا 24/7 كسور على السنة you will leave a trap trap كاس أو إن نلش هذا نكون دونتو back up كان كل شيء جاي أكون نقطيد أو إذا إن تردد I'm risky taker إن سمي يا ربا I will do it rather than at least my neighbor could die my next neighbor could die and maxali irada waxa ku dhacay dadkii dariskii la aha dukaana hebel furtay because wuu ku khasaare hebel waxay furtay product isu ibsatay it didn't go forward so to i think inuu haadi what will happen in suuq dhan waxa ka admeesha ka aadilad adhiil lahayd this is for me this is my time because that can we could try grayen you is them like in for me This is my time. This is for me in asku isku dayo aaniga bilaabo oo aan talaabada qaado. So walwalka inshaallah iska ilaaliyo inshaallah ma idin ku sii daahayo. Walwalka is not something ma ahan product adiga aad leedahay. It's not ilma aad dhashay. It's not something wax ku taraya. It's something adiga drain ka digay oo adiga kugu aruurinaya sariir. Oo adiga dhibaato ku keenay oo ku keeni kara anxiety depression dhibaatooyin badan sababtoo ah only waxad control ways oo him we see aqliga Allah subhanahu wa ta'ala uu ku siiyo oo brain ka mind kaaga mind kaas oo adiga ay tahay oo ku ilaalin kartid wixii soo galay wixii ka baxa inshaallah if you need help hadda u baahantihiin I'm here and London hadii aad joogtid maaragtay and meesha office ku wajooga waa imaada weekend inshaallah wa iman kartan qofki raba in oo maaragtay uu ka bixiyo walwalka business kiis oo strategy u barto qaabka u maaragtay u la dhiil gareen laha marka negative thought ka soo galaan oo ka hor istaagaayo horumarkiisa sababtoo ah qof walba waxaan aaminsanahay intina inta ku jirto 198 hadda igu la jirtaan wallahi mashaallah waxa aaminsanahay in qalbi saliima aleedin waxa aaminsanahay in kulligintiin dad raba horumar dad raba horumar adduunyo aakhira labadaba dad raba in ay horumaraan balse ay absi ama ay reebi karta laga yaabo in san hata ay sidii kirtid aniga absi imays I do laakin risk take committed you don't take a risk at all in akuno laatid nolol ah it's okay only waxa arkay wax wanaagsan you will never see in life had that rad okay for example at rad business key waxa raba never wax isku ka dajisan oo kulligiis oo sida u ribta you will never see unless adiga in at rad wa okay marka hore oo break ka dhaco dhankan ka dhaco saas ka noqdo then markaas aad inta imaanaysa ba hadda mentality aku noosha aad leedahay aniga markay wax isku toosaan ayaan wax sameyn doona sida had dad qaar markan su'aalo weydiiyo aan ku dhaho qof aqli badanata you intelligent what is stop you in a life ka hor u socotid in aad inta haddii haysatid wax haddii haysatid you can aim even more jawaabti is yaa waxay tahay markay wax isku kay toosaan ayaan dhaqaaqi doona waxa isku ka toosay they never come to you intee ku imaadaan in wax isku ka toosiyaan kuma dhahay wax kuma dhahay ama wax adiga ka baxsan adiga oo la waqf because dadkaas laba qof ay iska dhigaan wax markay ii toosaan who is gonna wax ku toosina qofkee wax ku toosina is you hadda adiga ficilka qaadin oo adiga aadan toosid no one wax ku toosina ma leh so all yin wax ku noolaanina Soomaali ahaan in dhaqaalaheena iyo waxeena uu hooseeyo in aanan kor u kici karin because mentality-geena ayaa wuxuu ku qufulan yahay I'm Somalian I can't do much dadka kale waxay sameeyaan I can't maarekt ma noqon kari entrepreneur ma noqon kari a business owner ma noqon kari qof website leh oo wixiisa la iibsado ma noqon kari qof maarekt macallim ama inta sameeya annaga isxirnay the only way unlock akadi karno waxay tahay adiga kugu xirantahay intina hada soo gashaa du qof walba mentality giisa oo positive ka dhigo oo action ka qaado oo u fakiro inta aad haysatid right now nolosha aad ku nooshahay right now waxa ku hareereysan ila ma wadan kale aadan wadan aad u dhalin aad joogtid ina aamintid more than wax ay sameyn karaan sameyn kartid everything ay sameeyaan ina laba jibaar ku da sameyn kartid sababtoo ah calool hooyo ka soo baxeen aba dhalay wixii ku dhasheen 9 months akhli wixii stand the same as you laakiin wixii leeyihiin a mindset
That's the only different akilitihin. Mindset koda ah business oriented, mindset koda waha a freedom from their own negativity. I think like mindset kaga waha ah no. Waha Mr. Maker, because abtige aderke abrirte edide my cousins never did this because I'm different. I don't want to be different. Waha rabaa inaan noqdo same. So same kasi da kunu latid or lifestyle kuhu noqona the same lifestyle. So let's change the lifestyle, inshallah. If you need me as your business, I'm here. Number key, inshallah, meshan kusoo qoraya message nu waay soo qori karta. Jazakumullah khairan. Thank you so much. In dadka kale oo maareet Europe kunool ama kunool wadamada maareekno Africa, Canada, waxa maareekta waxan sameeyaa telephone valki consultation oo ku saabsan specifically waxyaalaha sababtoo ah anigaygan I had a mentor. Without mentor ama qof aan maareekta I caawineynin oo qaabka wax u sameeynaa without mas'uun karin. So you have to have someone at your maareekta back office. Oo qofkaas back office na oo qof yahay train, qof soo train gray oo garanay exactly jihada aku wajihi lahayd si adiga easy ay kugu noqoto hadhowdii aysan obstacles ama waxyaalo dhiba ama markay negative ku qabataba qofkaas uu ku sixi karo. Waana mahadsantihiin, ajazakumullah khairan, yani sida wanaagsan sharafta la igu dhageysateen. Waana waqti dambe inshaallah waana seexan doonaa. Assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.